warbaahinta ka hawlgasha gobolka cagaaran ee gabiilay ayaa cambaareeyay xariga wariyihii telefishinka caalamiga ee SBC guuleed Cali Ibraahin Ilkacsi oo maalintii saddexaad ku xidhan xabsiga magaalada gabiilay iyagoo xariga wariyahaasina ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa waa sida warku lagu soo gaaray inuu ku xidhan yahay xisbiga kulmiye waxaan ka doonaynaa hadaba xisbiga kulmiye inuu cadeymihiina siiyo uu ku xidhay wariyaha isagoo oo shaqadiisii ku guda jira waxaa noloo sheegay in wariyaha lagu xidhay xisbiga mucaaradka u cid gudoomiyaha xisbiga cid inuu u yeeray haddana uu gudoomiyaha xisbiga cid dibadda taagan yahay cidda ku hadhayna isaga waxaan ku wariyay waxaan halkan maanta shirka jaraad u qabanay anagoo saxaafadda gobolka gabiilay wariyaha ka mid ah warbaahinta gobolka gabiilay isla markaasina ka hawlgalaa TV-ga SBC oo maalintii saddexaad ku xidhan xabsiga magaalada gabiilay ilaa iminkama garana sababta loo haysto ee loo xidhay wariyahaas ninka wariyihiina kamarad buu sitaa dee haddii uu duubay dhacdo dhacday ma aha in loogu jawaabo xarig oo la xidho maaha ma ogolaanayno in xorriyadda qowlka qofka bini'aadanka ah la caburiyo kamana yeelayno waxaan maamulka gabiilay u sheeganaa dhammaantood iyagoon kala hadlahayn in ay sida ugu dhaqsaha badan la xorriyadiisii ku soo celiyaan durba in muuse biixii cadaaladiisii cadaalad darradiisii ay muujinayso xarigaasi lagula kacay saxaafadda waxaananu leenahay suxufiyiinta kale ee ree somaliland waar maanta wax alla waxaad muuse biixii ka sugtaan oo cadaaladii ma jirto tii odageenaynu ogeyn ee mujaahidkeenna hogaamiyaha dalka mudane axmed maxamed maxamuud silaay ayaynu odhanaynay waa xukuumaddii ugu xaadhiga badnayd waxaynu eegnaa haddii allaha awoodda layna daayo muuse biixi iyo tuydigula kaco waxaanu cambaaraynanaa xadhigga wariyihii telefishinka caalamiga s b c guuleed cali ibraahim ilkacse oo habeenkii saddexaad ku xidhan magaalada gabiilay isla markaasina si sharci darro ah ugu xidhan saldhigga gabiilay waxaanu ugu baaqannaa cidda uu u xidhan yahay wariyahaasi na xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo sheegaya maamulka gobolka gabiilay wariyuhu waa xor dhacdadu waa dhacdo waa xoweyan wixii dhacdaa wariyuhu duubayaa isagu waxa weeyaan ummadda u shaqaynaya bulshada u shaqaynaya laakiin maamulkan gabiilay ee doonaya inay soojo ururka soojo somalilan ay hoos imaadaan oo ay u sameeyaan xubin hoos timaada saxufiyiinta madaxa bannaan oo dhani anigu taasi ma dhacsan leh waxaan maanta kulanka iyagaan iskugu imannay inaan cambaarayno xadhigga lagula kacay wariyihii guuleed cali ibraahin oo ka hawlgalay telefishinka s b c ee gobolka gabiil waanu ka xunnahay xadhiggiisa waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo ay khusayso waxaanu leenahay maamulka gobolka gabiilay sa ugu dhaqsaha badan leh xorriyaddiisa loogu soo celiyo wariyaha ta kale aan ku darayaa waxay tahay wax nasiib darro weyn ah in guddoomiyaha ururka saxufiyiinta somaliland soolja xuuto uu ka hadli waayo xadhigga sekriye nuux ibraahim somali kaybal gobolka gabiil.